وفتي هو قامينا يا عبد الرشاق محمد علي عرافه كمي ده حبناه جدي ده كامبين كحسب جم محافظ كي وكل مية قبل كسنة جايا كرمير وعي جلينا كوسوم مري ده جا ندى عرملة يضم الله حق الرئو كتر سن بري قبل كسنة قال كاسيو وفتي جو حرقة كقصو ترينا حفيس يعصب وحسب جم محافظ كي وكل مية كوي يلا دونو ده جا ندى سي تاجر يا ش يا شعب كده جا ندى سي وفتي جاني مريين يا سي يا بكل الدوان هل كاسيو قصو دوي يا إسلام كاسينا شيء جاي إن يعود كودا سين دونا حسب جا كل مية We are going to go to the house. iyaga iskala guushayaale guushayaale qoladiina loo timina aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa ilaa saaka waan idin sugeynay xisbiga badaw aan soo maray laakiin waxa wax qabada laga ma hayo laakiin xisbiga kulmiye waxaan ka rajaynaynaa hadaanu nahay sportiga degmada dawladda agaro inuu wax badan noo qaban doono Abdirashaq Maxamed Cali Uraaf oo kamid ah xubnaha guddiga kaambeynka xisbiga muhaafidka ee kulmiye ee gobolka Sanaaga oo ka dib kormeerkoodaasi halkaasii ka hadlay ayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye ee deegaanadaasi u soo jeediyay inuu codkooda u huraan musharaxa xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi waanu soconnay waanu u nimi bulshada dabalax garre musharaxaynu kala tagnay afisada aynu furay musharaxaynu is cadaysan ina tiin kulmiye maadana cadaysan waad u qoyskaysan qolihii kale waad isku cadaysan inaad kulmiye taageersantiin taageeradii soo jireenka ahayd ee guunka ahayd aad ilaalisan aad baa uga maadsantiin maanta waxa lagu dagaalamayaa waxa weeye waa 4-13 November waxa yari codka aynu haynaa inuu kulmiye wada maro sax guu marayaa kulmiye marayaa kulmiye aynu nahay Cabdiraxmaan Axmed Ilsaristaar TV wararka gobolka Sanaag